madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne ku magacaabay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta ee Soomaaliland. Wareegtay kasoo baxay qasriga madaxtooyada ee Soomaaliland oo ku saxeixnaa madaxweyne Muuse Bihi Cabdi oo naqal ka mid ah soo gaaray xafiiska warqabadka ee telefishinka Star ayaa waxay u dhigneyd ujeeddo magacaabid. Markaan arkay qodobka 9aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland, markaan arkay qodobka 3aad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer lambal 2012-ka, markaan arkay qaraarka maxkamadda dastuuriga kuna taariikhaysnaa 16-kii bishii 1-2022-kii, markaan arkay aqoonta kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, markaan ku qaracay inay hanan karaan mas-uuliyiinta ka dhalanaysa heelkan, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan magacaabo guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Soomaaliland. Kow, Maxamuud Axmed Obsiye Xubin, Siciid Maxamed Cilmi Xubin, Muxyiddiin Yuusuf Ibraahim Xubin, Aadan Geedi Qayaad Xubin, Cabdalle Ibraahim Maxamed Xubin, Mukhtaar Cabdi Jaamac Xubin, Maxamed Xasan Cabdi Badde Xubin. Wareegtadan ka soo baxday qasriga madaxtooyada Soomaaliland waxaa ku saxeixanaya madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi. Xamsad Alxa, wararka telefishinka madaxa banaan Star, Hargeysa. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba, sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan $162 caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.